نالك نورك صاحب الدي ياكل وردي إجا هنا سو دو باي كاي نالك نورك باي معا سو دو سو دمانتين شامعي رسو دو ولا سو دو هذا إن شاء الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بحير وحان سوقين أدد كنتين نوصو بضنايا بإذن الله أمين دمانتين باي نورك سو دو هذا إن شاء الله وحان الدين هاي أنا الدين شيء غايب walaalay dhamaantiin soo dhawaada dhamaantiin ummada Soomaaliyeed ee meel kasta oo aad joogtaan bismillaahi rrahmaan rrahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh inaan ku bilaabo bay ahayd dhamaantiin soo dhawaada si sheer gareeya si gudbiya walaalayaal wax yar ba xoogaaba makhribki nooga dhiman insha Allah taasaan rabaa xoogaa inaan ka gaarsiiyo waxaan halkan horta ka salaamayaa oo uga mahadcelinayaa dhamaan supportiga midnimo qaran waxaan ugu hormarinayaa walaasheen xabiiba mar kasta waan ku arkaa من نما قرن هداد أنو صوفة لسانو قي قيلينو دقالنو ددو حاجران هوستا كا دقالما أو ولاشين حبيبا أي كميد تهاي أو ضد بدن أو أن قرن أي مقعددو أي كميد يهين أو هدا إذن كميد ولا ليال دمانتين إلهي سبحانه وتعالى هيدن بركيو وناقة كل جين أنو استاغنو وكل جين سوضا فرنو وناقة كل جين أن أغانو إنا تاوح إنا سوغيا إنا كهدلنو أما إنا قدبنو أمدي صوماليات وضيعان تهاي دلكين وضيعان يهي دلكين وضيعان يهي innaga ayay ina sugeysa dalkeenii dadkeeniba inaan wanaaga fidino inaan inaga isu looyar gareyno inaan inagu aan try gareyno mugdiga inaan iska saarno wax walba waa inaan inagu mugdiga iska saarno waa inaan inagu wax walba iskaga hormarina oo waxa dhibaatada ah iyo waxa qaladaadka socda iyo waxyaabaha mugdiga keenay waa inaan iska adicate gareyna walaalayaal waa inaan iska adicate gareyna hadaan inaga is adicate gareynin waxna adicate gareynay adduunku ma jiraan adduunyada dhan way iska keen daawanaysaa waxayna noo jeedaan inaan nahay dad jaranjarada ka dhacay marka biidmi illah waxaan rabnaa in sha Allah jaranjarada dib inaan ugu soo noqono ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan inay mugdiga ka baxaan inay meel kasto ay joogaan ummada Soomaaliyeed ay maxay tahay ogaadaan waxa wixii xumaaba waan garanay waxa wanaagsan inaan ogaano biidmi illah walaalayaal waxa wanaagsan waa inaan garanaa si aan ummada Soomaaliyeed inteeda dambe dambe iyo aayaha dambe oo Soomaaliya aan u badbaadino iyo maxay tahay ummada dambe oo dhalan doonta generation ba generation buu dalka u baneeyaa adduunyadaana dhan waa generation to generation generationadii annaga naga horeeyay waxay noo reebeen qab iyo qub iyo qac iyo walaalka gowrac annagu waxaan rabnaa generationada dambe inay bal kuwooda u sii reebaan kuwa ayaa ka dambeeya inay u sii reebaan Soomaaliya saxa ummad Soomaaliyeed oo isjecel wanaag iyo walaaltinimo walaalayaal may maqlaysaan horta mayla socotaan hadalkayga caadi ma u maqlaysaan ها probably waad maqlaysaan baan u maleynayaa walaalayaal maanta barnaamijkayga waxaan kaga hadlayaa oo wallahi tiiraanyo xun igu haysa tiiraanyo aad u badan igu haysa walaalaheen jareer weyn walaalaheen daga deegaankoodu u yahay
إن ماشي اللي راه ده محيط شبه اللي ده هوسه شبه اللي ده دحه إلا أي شبه اللي ده هوسه أنت أول حيسة شبه اللي ده دحه إلا أي شبه اللي ده هوسه أنت أول حيسة ولا ليه إن دجا ولا ليه إن دجا جان على جماعة يجيل جلب يوم حيت إن أري ده صورن ولا ليه دبا تبطن أيها هيسطة صومالية ولا ليه الفيديو كان جبية الله بإذن الله تورا ماشي كتوري كرتان جارسية dadkeena walaalaheena silci adduunka ayaa haysta dhinac walba ilaahayna waan ugu ilaahay in kaarta inagu socoto horta hadaan soomaali nahay oo aan soomaaliya la degi laadahay oo ummadeena la baabacsan tahay oo aan meel la gaari laanahay waa sheekada qabyaalada qabyaaladii ayaa waxay keentay dad walaalaheena oo nala mida oo naga qiimo badan oo meel walba nooga shaqeeya oo meel walba taray gareeya oo wax walba soo saara oo beerihii soo saara oo maxay tahay birihii noo sameeyo inaan liidno oo dhulka gelino oo aan dhahno soomaali saxa ma aha oo anaka landeer anaka abaxaysan oo anaka cajiibsan walaalayaas walaalaheennaas mayeeraan waay mayeeraan ma maqasheen mayeeraan ma maqashay waxay maqli jir waagaan yar ayayda waxay dhihi jirtay saqiirka lagama ooyo haddaan is ooyo waxay dhihi jirtay saqiirka lagama ooyo aan laga oohinin waa mayeeraan oo ishooda baxda you know dadka mayeeraanka ama taqaanaan mayeeraanka soomaaliya ay baabiisay oo ay gumaaday oo ay maxay tahay aakhira uga soo hartay oo adduunka ay ku kadeedeen waa dadka la dhaho jareer weyn anaa runta idiin sheegaya wallaahi qisooyinka la ii soo qoray iyo qisooyinka la ii soo sheegay oo ka socda shabeellooyinkaas dhexdooda wallaahi oo billaahi oo tallaahi soomaali waa iska tirtiri lahayd haddaad ogaan lahayd hadda koor baan waxaan dhegaystay alla yarxam raaxime wuu dhintaa laygu yiri brofesoorkaas brofesoor hadda koor waxaan dhegaystay dhahaayo soomaaliya baan markaan dhiganayna dugsiga dhexe ayaan galaaskii walaalkay ugu sara maray markuu ugu sara maray ayaa waxa lay dadkii kale oo dhan qoloyinkii laandheerka dhan isku dhahay waay oo balaayada iska dhigaayay iskuulka yimaadeen waxa la dhahay wiilkan jareerka ah ayaa ugu sareeyay iskuulka sheekadii bay aamin waayeen buu yiri markaas waxay dhahayeen buu yiri sidee buu ugu wiilka ugu sareyn karaa macruurtayadu maxay tahay in ka dhigaya inay eber yihiin oo waxba aqoonin waxaa laga dhaadhicin waayay anigu saan brofesorka hadalkiisa ka gartay waxaa laga dhaadhicin waayay dadkaasi inuu inankan yarka oo miskiinka oo boobarada ah uu maxay tahay iskuulka ugu kormaray at the same time markii nala qorayay buu yiri iskuulka waana la ka diiday in lala qoro jareer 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 maxay tahay in horta bilsug dadka kale ha buuxiyaan markaas idinka meel laidiin raadinayaa wixii iyo wax ka daran ayaa soomaaliya walaalayaal hadda ka socda anaa runta idiin sheegaya i have a lot of qoraal iyo maxay tahay videoyaal iyo codad la ii soo diray wallaahi oo billaahi oo tallaahi gabadhii uurleena waa dhalaysaa tii aan dhalinina marigeed ma dhalayso naxdin darteed especially qof reer magaal ah oo wax fahmay ama wax bartay ama ku jirto damiir damiir islaamnimo iyo damiir human beingka uu ku jiro wallaahi oo billaahi tallaahi inuusan daawan karinin waxyaabaha la ii soo diray walaalayaal ummadda soomaaliyeed sidee rabtaan inaad ku hagaagtaan sidee rabtaan inaad ku noqotaan nation of somalia sidee iyo awlaadaada iyo reerkaada iyo walaalkaaga iyo adeerkaaga iyo qabiilkaaga baad ku hagaaga sidee baad u rabtaa talmi sideed u rabtaa markaad adigu islaam gumaadayso oo dad walaalahaaga oo soomaaliya oo aad ka gacan sarreysa aad gumaadayso sidee kuugu hagaagaysaa life kuuma hagaagayo ilaa aad ummadda ilaahay islaamka ilaahay aad badbaadiso oo ilaahay dadka uu abuurto kula midka aad ammaan siiso oo islaamka allah ay kaa nabadgalaan meelna kuuma hagaagayso waddanna kuuma hagaagayo awlaadna kuuma hagaagayso maxay tahay in adeerna kuuma hagaagayo qabiilna kuuma hagaagayo kayfi hey kayf jijo marka maxay tahay walaalayaal sidee baad rabtaa adigu nolosha inaad ugu raaxaysato oo alxamdulillah u tiraahdo ubadkaaga ubadkay dhaleen aad rabtaa inaad wanaag u siiso marka aad ogtahay waxaa jira gumaadka jira dhibaatada jirta xaq darada jirta xaq darada jirta oo laga gelayo walaalay walaalo soomaaliyeed walaalo soomaaliyeed oo a kula mida oo 9 bilood adigoo kale la qaaday oo walaalay meel kasta kaaga sharaf badan oo walaalow meel kasta kaaga qiimo badan oo habeen iyo maalin xoogsanayo oo xoogooda oo xalaala cunaayo waxaaba laga yaabaa adiga been iyo xaaraan iyo turfo in lagu soo siiyey xoogooda xalaala bay cunaan xoogooda xalaala ayay ummadda maxay tahay ilmahooda ku korsadaan xoogooda xalaalay subaxii u kalaheen habeenkii u yimaadaan walaalayaal soomaaliyey weligeen ma hagaagayno wallaahi inaan na hagaagayn oo billaahi inaan na hagaagayn inaa ilaahay subxaana watacaala toobad weydiisan walaalaha islaameed ee aan silcinnayna ilaa hagaagi mayno ma hagaagayno walaalayaal dadka ku nool shabeellada haddaad maqasheen shabeellooyinka waa beeraaley waa masaakiin magaalooyinkay u tagaan waa buur magaalooyinka waaweyn bay waxay u tagaan in shaqo ay ka helaan xeer isugu walaalayaal
sorry magaalooyinka waaweyn bay waxay u tagaan inay shaqooyin ka helaan ama inay maxayta ka helaan maxayta ilmahooda ay ka biishaan si ay maxayta dadkii ay u survive gareeyaan magaalooyinkaas waaweyn beerahooda keliya waxa la yiri beeraha ay leeyihiin maxay heetay horta beerahooda dhan waa laga qaatay xoog iyo anaa kaa murguway anaa kaa laandheer anaa kaa lugu dheer aa looga qaatay jiiq ma dhihi karaan waxaa la dhahay ninkii dhaa beertan anaa iskale maa iska dhaaftid habeenkii aa loo imaanaa isaga iyo caruurtiisa wiilashiisa yararka beebi yaro 5 sano jiro 2 sano jiro 10 sano jiro waa la gowracaa runaa laydiin sheegayaa wax beenana ma aha ummadda ilaahay ee soomaali meel kasta waa laga hadlaa waa la sheegaa laakiin ayagu wax sheega ma laha ayagu waxa weeyaan nobody weeyaan yaa ka dhigay nobody soomaali baa ka dhigtay walaalayaal soomaali baa ka dhigtay nobody ilaahay kama dhigin ilaahay ayagu inay ba kaaga dhow yihiin baaba laga yaaba in ilaahay ayaga uu maxaytay kugu eeganayo baa laga yaaba oo ayagu jannada firdaws ay ku hormarayaan laakiin naya amusa ish edem qabtin marka walaalayaal haddaa shaqo ka imaaday wallahi cara i haysa la aligeed baan u soo galay waana soomanahay sorry inaan qaqaqaqan ku dhaho walaalayaalo probably idinkana waa soomantiin horta marka ugu horeysa ilaahay ka baqa faatixada umara dadka soomaaliyeed ilaahay ka saara dhibaatada ay ku jiraan ilaahayna ummadda soomaaliyeed oo baabi'inaysa xaqa inuu tuso ilaahay dadkaas habeenii maalin beerahooda waa laga qaataa oo habeenii maalin waa la gowracaa oo hadda bishii lasoo dhaafay 15 wiil oo 15 jir ugu weynyahay baa hal meel lagu gowracay waa inta shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe wadanka inay ka cararaan raba oo meesha qaxootiga usii socda oo raba inay galaan kenya because waa la gumaaday waa la baabiiyey waa la xuqdad iyo ciile ku koreen ayagoo raba inay cararaan ayaa maxaytay la gowracay waa midda kale beerahood xoog baa looga qaa midda kale ti qofkii xataa suu u baryo tamay u ooynayo oo u dhahayo anaa idin shaqaynayo xataa guryahooda intuu uga soo shaqeeya beer yaroo haafu awogiiskiisa shanaad uga dhintay leh beertiisa looda intii lasoo kaxaystaa la daaqsadaa waxaa ladhaha wariya looda raba inay ii daaqdo because anugu because anugu waxaan ahay waa kaa sarreeya marka loodaad waa inay daaqdaa beertayda ya dadkoodii waa la laayaa beerahoodii waa laga qaatay maxaytay haystaan waa laga qaataa ma hadli karaan qof lama hadli karaan waxaa wallaahi dhaar la iigu maray oo billaahi oo tallaahaya shaqaalaha kuwa usoo aada maxaytay kismaayo shaqo inay kasoo doontaan ee nafti qabato shaqo kuwa usoo aada reerkay u shaqaynayaan xoogaa hadday isku xumaadaan laba boolis askari laba askari bay soo wacanayaan baali markaas dhahayaan baali yiri qoladii madaxa duubneyd baan uga shakina markaasa asoo iska taagan oo dhahaa ilaahay ka baqa ani meehi qolada sheegiseen meehi abaga gacal gu siyaa maydkaas wallahi inaan been idin sheegeen I feel sad marka waxyaabaha qaar la iga sheekeeyo am very sad soomaaliyey sida isku dhaama wallahi soomaaliyey sida isku dhaama haddaan idinka wada hadlinin walaalayaal xabiiba dhammaantiin walaal hadla diida walaal waxa ka socda soomaaliya iyo gumaadka dadka soomaalida masaakiinta lagu haayo dadkaan dhahayo kulligaya lagu dheer baan nahay iyo laam dheer baan nahay dadkii way dhameeyeen ayagana cuqubadii islaamka ayaa ku dhacdo midna kama noolaanayo kulligood way isbaabi'inayaan anaa laakiin dadka liita oo masaakiina oo ay ka badan yihiin ayay dhameeyeen way dhameeyeen eber bay ka dhigeen ma fahanteen waxaa kaaga daran ilmahooda yararka hadduu maanta ninka maxaa beertida la iiga daaqsanaya bahalka wiilka yarka uu haysto hadduu yahay 5 jir xataa waa la gowracaa asagoon ogeyn wax gowrac markaasu waxay dhaheen maydkeenna hadduu banaanka yaalla xataa ma soo doonan karno ma dhihi karna anagaale haddaan dhahna anagaale waa nala ku daraa bal imagine adiga haddaa hooyo tahay iyo haddaa aabba tahay iyo haddaa walaal tahay iyo haddaad nin waalidkiis jecel tahay imagine aabbahaayo banaanka meydkiisa yaallo oo aada soo qaadan karin imagine walaashaa meydkooda banaanka yaalla ama gabadhaadiyo banaanka taalla imagine war soomaaliyey sidee rabtaa inaad ku hagaagtaan professorkaasaan mara dilaac iyo calool xumo nagu riday dadka african americanka markaad aragtaan waxaa dhahdaan he's my brother ama kenya markaad tagtaan kenyati we are brother and sister laakiin walaalihiidin la noolaa waad baabi'iseen walaalihiidin la noolaa waad dhammayseen walaalihiidin la noolaa waad gumaadeen maalin kasta waxaan maqlaynaa jubbada hoose iyo jubbada dhexe sida loogu gumaado walaalaha soomaaliyeed oo xoogoodii looga qaata ay shaqaysteen xoogoodii ay u dhinteen baa laga qaataa kaaga daranta waa soo buur waxba ma haystaan the only thing ay hayaan allah subxaanahu watacaala the only thing ay haystaan ilaahay bay haystaan qof ilaahay haysto waxba uma baahna laakiin ayagu waxay dhaheen anagu waxba ma haysanay dhaheen
وحنا هاي نمن هاي دهن إلهي أمبار هاي سنابدي أنا وحنا people of Allah people of God وح كلمنهن because ما أنت دن ننحن بشار وصو قشر يوحي لي ما أنيقا أنقل عن دير أهمية يتقانا نن هير هبل آهاي جف قرطة لغا سينا بيرتي سي أسوغو تاغن أيا لغا قادنا أو نمن كهيستا بيرا هو ديو للن وريغي داد كاسونا وادد وليغوت شابيلا دا دقنا وليغوت أصل كودي دقنا شابيلا دا ever dadkii shabeelada dhaxaw lahaa waa iyo shabeelada hoose waa beerleydi waa dadkii maxay wax soo saarka lahaa waa dadkii ummada u gargaari jiray waa dadkii ummada u gargaari jiray oo wax walba qaban jiray Soomaaliyeey isfandhixisoy ayaga dhan isla maxay ta balaay balaay iska dhigeeno dadkii idin wada shaqeynaya guriyaha kaga shaqeynaya waa kulligii guriyaha kaga shaqeeyaan xoogooda xalaalay cunaan maxay ta ilmahooda xalaalay siistaan maxay ta ayagii oo saas ayay in ka baxsan waayeen waad gumaadeen maalin kasta waxa la yiri maalin kasta qofka oo maxay ta jireer weyna wiilka yar ee gabadhii haday xataa ciyaal soo qabsadaan waxa la dhahaabaali waa qoladii madaxa duubnayd markaas ayagu iska taagan dhagaga waxa la dhahay meedka xataa uma tagi karno hadaa u togno maxay ta waa nala dilaa anagana xabadii ka baqayaan waa baqayaan naftiba ka dhacday waa laga badan yahay waxaad rabtaan Kenya inaad ku badbaadaan waxaad rabtaan Afrikada kale inaad ku badbaadaan South Africa wiil maalintii nolaga dilo waa muraara dilacna laakiin you know what guess what Soomaalida lagu baabinaayo South Africa waa ciqubada laga galaayo jireer weyn. Soomaalida lagu baabinaayo Kenya waa ciqubada laga galaayo jireer weyn. Soomaalida everywhere lagu baabinaayo waa ciqubada laga galaayo jireer weyn. Walaalayaal jireer weyn waad baabiseen. Soomaaliyeen adduunyadana waxaan rabnaa hadda adduunka meel kasta aan ka hadlaya. Adduunyada dhan baan ku soo jeedinayna. Waxaad tihiin abuser. Waxaad tihiin abuser walaalayaal. Dad masaakiin ah oo baabiiseen oo noloshoodii aad maxay tahay ilmahoodii noloshoodii iyo life-kiiba aad nacsiiseen dad masaakiin oo beero falataad beertood intaad ugu tagtaan ayaad seef intaad qaata bangada la qaata qorta la ogooyaa wariyaa because beerta ka guur haddaad ka guur weydaa haddaad birso noqoto walaal ma xabaan kuu dhufanaa nin dhan oo awoogiisi boqolaad shanaad lixaad toddobaad uu uga dhintay beertiisi wallaahi oo billaahi kanaduu joogaa kanaduu joogaa maantadaasuu ila hadlayay you know what saddex bangadooda ku taalo Canada ayaa loo keenay caafimaad because beerti awoogiisi shanaad lahaa oo asaga wiil kaligiis uu ka ahaa asaga looga dhintay ayaad maxay tahay in xog uga qaateen oo tiraada wariyay aniga nin may taqaana nin daarood ah nin hawiye ah maxaa ka taqa waliba labada qolo baabiisay waa qolada hawiyaha la dhahay daarood kal dhahay because dhinacaas ayaga leela degan reew qoyga dhinacaas ma degana waana ka fiican yihiin reew qoygu dadkan wallahi waxaa lagu gumaaday dadka meesha la dhahayo maxay tahay ilaa iyo maxay tahay jubada dhexe ilaa iyo jubada hoose inta u dhaxeyso intaana ayagaa degan dadkii ilaahay ku beero ugu horeeyay waa dadkii ugu horeeyay waa oo ilaahay ku beeray oo weligood beeraha iyo maxay tahay barwaaqada Soomaaliya ay meel walba la daadinay oo adduunyada loo dhoofinay dadkii soo saaray waa dad xoogooda xalaal cunayeen waa dad oo maxay tahay weligood aan wax dhicin waa dad waxa waaye aan weligood maxay tahay qofna dib u geysan oo ayagu reer hebelow iyo reer hebelow iyo labadan dadkan oo dhahay anagu dadka oo fiican baan ahay isbaab inaay qofna dib u geysan meel walba waa lagu gumaaday dhinacaana dhinaca hoola qolaa si maraysay dhinacaana qolaa soo maraysay ya maantana hadda 2017 maalin walba shaban iyo toban wiil oo yar yar ah oo jireer weyn oo rabta wadanka inay ka baxsato oo Kenya isu dhibtaa la gowracaa oo Soomaali gowracaa waxay u gowracayaan xagee joogan ilmo xagee joogan meelay bal ilmo ka warra bal imaajin aad ciyaalkaaga ka matal abaay safiyo ciyaalkaaga ka matal ayaani haddaad ilmo leedahay mise habar yar haddaad ilmo lahayn imaajin ilmo yar yaro qaracan ku koray oo dariskoodi ku u dhawaa eeriyadii la dhahay anaga maxaan ka taqana anaga hawiyaana saasa ku dul mareena anaga daaroodaana saasa ku dul mareena oo qorta laga jaraayo habeenii maalin ilmahaasi rarka qalbigay ku noolaanayaan qalbigay ku joogayaan xagee aadaan waxaan leenahay maxaa dadkeena meel ugu jiraan maxaa dadkeena maxay tahay ugu silicsan yihiin maxay tahay loogu leenaya maxay tahay South Africa maxaa dadkeena Kenya la taba aleenahay laakiin cuqubada aan walaalaheen ka gadnay Ilaahay subxaana wa tacaala toos nooga jaraya toos ayuu nooga jaraya walaalayaa toos ayuu nooga jaraya dadka ay nooga timidna waad ogtihiin waa ummadii Soomaaliya kulligood wax soo saarkeeda lahaa Soomaaliyada Soomaalida kale waa wada marjooyin wax ma qabsadaan dadkii wax u qabanayayna jireer weyna dhinacba u baabiyeen dadkii maxay tahay gobta ahaayo wax walba sameeyna waxa tihiin gob matiidina waxa tihiin gobooye gobta Soomaaliyeed waa gobooyaha oo xaq darrada Soomaalil ay ka gashay ummadaas jireer weyn iyo gobooye believe me wadanka ayaga la wareegi doona because Ilaahay xaq islaamka waxa uu u jeedaa qof walba waxaad galaysaa Ilaahay waa ku jeedaa Ilaahayna waa xaq soore
waxa aan galeyna waxa iga daran aniga aan maanta la ilmeeyo aan la calacalay ilmaha yareerka masaakiinta oo soo koray oo habeen walba aabahood hadduu dhaho beerteeda anaa leh habeenkii intii loo togo la gowracayo cunugiisii ma cunu ma beertuu ka fakaraa beertii kamaba fakaraayo wuxuuba leeyahay qaado xataa dood xataa mataqaanaa dad intuu wici warhanaa dhexgal ma dhihi karo bikaas cunugiisaa la gowracaya what the heck is that waxaad joogtaan adduunyadii oo dhan meel walbaad soomaali ku daadsan tahay meel walbana inaad ku badbaadid baa rabtaa meel kastana waxaad rabtaa in lagaa soo dhaweeyo meel kastana waxaad u baahatay inaad ka heshaad rabtaa maxay geysteen dadkaasi walaalayaal maxay geysteen idinkaa idin weydiinayaa waxay geysteen ma laha waa kaa xoog badni war anaa lugta dheer ah waddanka soomaaliya adigu waxba kama tiid annagaa bili aadana idinku bili aadan ma tiidin intaa keliya lagu haystaa that's all wax kale lagu haysa male bili aadan ma tiid annaga soomaaliya anahay lugta dheer noo gurguurta noo shaqeeya maxay tajuuqa dhinina kismaayo bartamaheeda waxaa layidhi qof alla qofkii waxaa la dhahay ilmahaas mis dadka masaakiinta oo reer shabeellada ama jubbada hoosea ka yimaado ama jubbada dhexe meeshay rabaanba ka yimaado shaqo markay usoo doontaan hadday xataa reerku waxaa layidhi uu ka tagaayo ama gabadh u ka tagayso lacagta xataa waa u diidayaan hadduu ii dhahana banaankaa loo baxaa laba askaraa loo keenaa war al-shabaab waa kii waaye alqoladii waaye qoladii wi markaasaa isagoo meesha dhex taaganaa saas loogu jeexaa jagagagac wax isweydiinaya male dameer bakhtiyaar rom eyga bakhtiya waa ka liitaan waxaasaa na dhex yaalo waxaasaa ummaddii soomaaliyeeda ina dhex taallo sidee rabtaan inaad ku hagaagtaan tell me sidee rabtaan inaad ku hagaagtaan weligiin ma hagaagaysaan hadda weliba inteena aamusan rag iyo dumar iyo wiilal iyo gabdho waxaan idin leeyahay because ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin yiri haddaad aragtaan qaladaad qaladka ka hadla ka dooda joojiya taraygareeya ana intaan samaynaya hadda waa intaa because murugo xunaa iga hayso murugo xunaa iga hayso dad duuqadayda ku hadlaya oo soomaali e oo walaalaheene in la gumaado everyday oo maalin kastana maxay tasha ciyaalkooda xataa ayna baxsan karin adiga waa soo baxsatay kenya imaatay ama ethoobiya imaatay waa ka soo baxday dibadahaa timid ayagu xataa ma samayn karaan dhexdaa lagu gowracaa qasabba intii loo qabsadaa waxaa loo dhahaa noo shaqeeya beeraha lagu fashaa dinagaasnawdaad beeraha lagu fashaa beertoodii ayaga laga dhacay oo ayaga lahaayeen a haddana intii la kaxaysto aa dhahaa khasab ku shaqee haddii kale reerkaaga dhan waa baabi'inaa gabdhahooda habeen lama fuula har cad baa la qabsadaa oo la fuulaa har cad oo weliba intii la dilaa la dhahaa naadi maxaa tahay maxaa tahay waxaa tahay iska yiranayaad dhulkan ku soconayaa tahay bili aadan ma tiid ilmaha waalidka waayeelka ahaa hortooda ayaa gabdhahooda yarkaa lagu fuulaa soomaaliya intaa taas aan eeganayno oo aan u aamusannahay noloshiina ha sugunina inaan guul gaarno noloshiina ha sugunina inaan rafaadka ka baxno noloshiina ha sugunina soomaali inay hal noqoto noloshiinana ha sugunina inaad dowlo saxa heshaan waxaad ogaataan soomaaliya inaysaa ku baabi'i doonto haddaana degdeg loo joojin waxaas haddaan shabeellada walaalaha maxay tay jareer weyn oo shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose lagu baabi'iyey ee la xasuuqaya everyday haddaan la joojinin oo beerahooda intii laga dhaca haddana la leeyahay ka shaqeeya kasab uga shaqee waaogoodii shanaad usoo tabcay oo dhaxalka dhaxal bay isticmaalaan ayagu dhaxal dhaxalkii awoowe ayaa maxay tay haddana maxay tay dhaxalkii awoowayaashood lahaayeen waa meeshay kulligood ku dhasheen oo ku koreen oo weligood haysteen oo beeraley bay ahaayeen meel kale wax kama soo geli jireen beerahaasay fali jireen beerihii ay fali jireen ayaa xoog iyo xabad looga qaataa ayaa baangad loo qaataa iyo kaa badni ayaa la dhahaa maaniga maanoo nin reer hebel ah baa lagu dhaha waryahay anigu lugtasaraan ahay eeriyada dhan baanaa xukumo ka bax har cad ayaa gabdhahooda la fuulaa har cad ayaa raggooda iyo dumarkoodaba la dilaa wax isweydiiyana male wax ka hadlana male wax ka hadlana male wax isweydiiyana male dhulka soomaaliya waxaa ku dhici doona hadalkaygaa maqla dadkaa cuqubada aad ka geli doontaan wallaahi oo billaahi oo tallaahi haddaad la isdaba qaban oo waxaa kaaga daran wallaahi wiil maanta wiiga hooye wuxuu yidhi xataa way ooyaan dadku waxay dhahaan bi yidhi war ilaahay ka baqa diinta annaga waa idinla naqaa ilaahay ka baqa ilaahayn saama samee walaalkiinaan ahay dayacaa naga daaya dumarkaa naga dilaysaa naga daaya caruurtaa naga dilaysaa naga daaya asagoo madaxa laga sii goynayaa laba kalena intii loo soo sheegaa laleeya oo waa qoladiiyo hala khaarijiyo khaariji qolo isweydiisa ma jirto qolo isweydiisa laakiin isweydiiya markaad adduunka meel walba ku dayacantihiin markaa adduunka meel walba aadinaa ficilkaas kuwa samaynaya aakhriya adduunba rafaada u dambeeyo kuwa ficilkaas samaynaayo aakhriya adduun ma liibaanayaan
لكن إنك محن لا جدبون إنك صومالي محن لا جدبون إنك وحن لا جدبون إنك جلجلنا وحيابها عمل إنك ديننا وحيابها عمل إنك كسهر جلسنا وحيابها عمل إنك كل جند كانوا يستأجنو because that كانوا معهن معهن only صدح قبيل that كانوا وأمد صومالي أو صومالي اللي بيجري أمد صومالي دورنا وحل أمد صومالي that كان الليلة الباب إنك الغش قيسنا إلى نعاية هل جوجيو that كان مساجد تأمان والبلجومارا هل جوجيو أني كل جه هذا هذا ولا ليال وحمي ما تريسو وأنا كل جه كود هذا لنا وأنا فيسبوك يدي نقرال سارتان حتى هذا يدري منا هذا شو وأنا فيسبوك يدي نقرال سارتان وأنا سبورت السيسان وأنا هذا أنا نجا يأنيك إسكوميد بان بانهاي إلهي أكتي سنة إسكوميد بانهاي أدون كنا إسكوميد بانهاي أفريقيا كأن ما ت أفريقيا أمريكان كأن لش غينا يو وحس ما كله كرا كل ما دعو قبلها سومالي ويلش سومالي وابسكوت دلهم قبل هذا نيجورسيدان ويلش هذا نيجورسيدان African American ولا لهن أمعيت إن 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 نلدقنا وعدت كاني محن كنا أنا أقول هذا مركان أرجنا ولا لهن African American ولا لهن أتين you my brother you my sister ساسان سرنا لكن كون نلدش شيء نقول نحن كنا نقدين تر وحول بنا لقها وين جميسنا وانا بابينا وين جميسنا وانا بابينا سيدي مركا كون لينا إنا أهلنا نيش سومالي لده أو نظيفة أو إلهي متقنا بركي No, إلهي وحو كويري دادال واكو لجرايا إلهي وحو كويري أمد إسلام كإيه أمانسي أمد إيه ده أنا عبورت إيه ده لكن مركا أمد بابين يسيد أو دعيسيد حق درو حق درو أدعيسيد أو محيتي آد محيتي أمد بابين يسيد سديرتا آد آي مستقبل إنا كل هاتب سديرتا آد إنا دوضن كايو كوها جاقو سديرتا آد إنا نيشو كون نقطو سديرتا آد قبيالة إنا أغب حدا مركا قبيالة آد كو رقميسيد أو دد مساكين كو جو جورعيسيد سيت هاي سي انك اسعنا ور الصومالي انك عرب منهن ور انك دد مدوبان هاي عربا هاي عربا عربا كدبا والتين عرب نواتنا صدن سنو من نوشين مدي متين اذا مدي هنين الدنيا دا ايا الهي دين بحيي او ما انت انتين نول بدبادسي وحان اذين شيغ يا امدي هاي صوماليات وحان اذين لاي هاي حق درد جوجيا ولا لي الفيديو ويقت ميل والبكتورة حق درد جوجيا حق درد عاسي تو ولا لي اللي قلي ولا لهين ان وذي استاغنو ان دينو ان كسور جيسنا ولا لي aan u tusno ina anagana aan ogaleen waxa adduunkii baan ku nabad galnay oo meel walba joognaa wax ruuxeen ku nabad galeen oo inaga ku nabad galnay oo na soo dhaweeyay anagana saasan dadkeenu u galeena nin yaro qabiilada xataa mid mid baa la igu sheegay mid mid baan u garanayaa laakiin ma rabaa inaan anagu hadda maxay tahay in buka socodyada magacyo u yeelo buka socod waay wax oo haddii aad aragto dadkooda xasuuqaayo waa buka socod aqli badan aan lahayn buka socod ma rabaa inaan aqli magac u yeelo laakiin kulligood magac magac baan u garanayaa qabiilada dadka dhameeyay oo gumaaday qoraalkii oo dhan baa la ii soo diray fiidiyowyaashii dhan baa la ii soo diray wallaahi xalay inaan seexan murugaan la seexan waayo calool xumo walaalayaal ummadda jireer weyn waa soomaali aniga bujeedaan jilaaca iyo laneerka la sheegayo oo aan ka mid ahay timahayga 10 jil cisaan mariyay xataa waa jilci waaye runtaa idin sheegaya kulligeen afrikaan aan nahay kulligeen afrikaan aan nahay ama diid ambaak carabaana carabaan carab maxay isugu dhajinaysaan afrikaan aan nahay الحمد لله إلهي بأفريقيا نقدر نجي تمها سيقول جرير وين تلشيا جاي جلاع بعنا اللي قدره أنا وحال اللي قدر قال لندر كنا هاي جرير تيداس طبعاً شل عسان مري وشل عواية because African بعنا هاي and I'm proud to be African وان كفر حسنا أنا أفريقيا هاي إلهي بأي قدر نجي الحمد لله تدك أسكون دتشيني سان تدك إن تاجو ما دين بس كون دتشيني سان عربي وشقي دين كلها هين يا عربي وشقي دين كلها هين أسكون دتشيني سان أنت تدك إن بابا كدكتين kalle waxaan idin ogahay aanay sida hadda Soomaaliyeed ku jirtaan anuu inta tabartay waan gudbinaya kulligiin inta kan intina kalena waad aaminsantiin oo kama hadlaysaana hatta anuu 5 sano ka hor qoraalba ayaan maal walba Facebook ku soo gudbin jiray ilaahay ha laga baqo minnimada umada Soomaaliyeed life ka anuu waa dhowba igu horeysa intii kale laakiin qoraal baan ku soo dagaalamayay dad badan oo maanta waxaa jira oo aan hatta qoraalkaas hatta ku dagaalamayn oo dhahayn this is wrong walaalayaal this is wrong aan dhahayn walaalayaal hadaan inaga nation isdaba qabta aanan noqonin sida aanahay ayaan ku dhamaaneynaa waa for sure haddana inagu meel walba aanan ilaalinin sida aanahay ayaan ku dhamaaneynaa hadii aanan xaqda joojin oo aanan blog ku dhufanin xaqdarada dhan xaqdarada haddana blog gareynin sida aan haddana ayaan forever ku jireynaa walaalayaal afrikaan baynu nahay jireer weyn waa dadkeeni waa aniga walaalahay aniga madaxayga sayti hadda idin sheegayo cisaan mariye ma jilco ruuxa idin sheegaya maxaan ahay markaani I'm coming. Mommy. I'm coming. Hoy, wait. Walaalayaal.
waxaan idin leenahay ummadda soomaaliyeeday meel kastoo aad joogtaan u istaaga midnimada ummadda soomaaliyeed kana bilaaba meesha ay ka liidato ma yeeraanka ka bilaaba dadka aan qof u dooda lahayn ka bilaaba dadka la gumaaday ee la baabiyey ka bilaaba dadka guryahooda laga qaato gabdhahooda laga fuulo habeen walba la dilo habeen walba dilka dad baa ka baxay hadda dad badan oo soomaaliya oo badan baan la dilinin laakiin dadka weli ku jira ka warrama idinka dadka weli ku jira ka warrama dad baa everyday ku jira dad baa everyday lagu garaacaasha lagu gumaadaa shabeelooyinka dad baa kismaayo dhexdeeda lagu toogtaa oo ay baktiye ah kismaayo dhexdeeda inta lagu toogto ay baktiye ah oo meydkooda xataa ka baqayaan oo aadi karin war ilaahay idinma naxariisanayo haddaadna idinka usu naxariisan dadyahow haddaadna dadka masaakiinta walaalihiina u naxariisan ilaahay idinma naxariisanayo naxariis wallahi waa idinka dheerta waxaan ka baqayaa soomaaliya dhulgariir inuu ku dhaco dadka islaamka waxay ka galayaan iyo dadka walaalaheena waxay ka galayaan dhulka in la go-aan ka baqaya intiina hartay soomaaliyey dhulkaa idin go-i doona stanup for jeneer weyn walaalayaal dhammaantiin joojiya waxa ka socda shabeellayaasha shabeellayaasha waxa ka socda ha la joojiyo shabeelladana habeen walba waan ka hadlaya firmna oon aniga ha joojiyaan dadka ay gumaadayaan maalin hore aan ka naxay wallaahi ninka wuu dhintaa laigu yira haddee professorka oo ka khudbaynayo meel dhan oo university ah caloosha ay xanuuntay hadda markii aniga wixii la ii soo diray maanta gabar halkaas kuma jirteen hadday arki lahayd waxyaabaha la ii soo diray gabdhihiina waanoga gabdho way ka caloojisaya ragga wallaahi inayna ku jirteen jareer weyn waa soomaali jareer weyn waa walaalkay jareer weyn waa qof muslimna jareer weyn waa qof soomaali ah waa dadkii waddanka usoo halgamaya ku jiraan waa dadkii beeraha iyo tacabka noo sameeyey waa dadkii ummadda soomaaliyeeda marjada ah marjada ah marjo waa iyaga dhan nooleeyey haddii aan la heli lahayn gobta maxay tahay gabooye gobta gabooye aan u bixiyay aniga gobta gabooye haddaan la heli lahayn iyo haddaan jareer weyn la heli lahayn soomaali dhan ma jirteen kulligood kuwa kale oo dhan ilaahow haddayba kaada iska dhaqaanay nasiib leeyihiin kulligood run markaa idin sheego dadan iyo sharafta dhan iyo maxay tahay wanaagga dhan meeshay naga soo gaartay waa iyaga dadkii layrka u shiday oo biraha isugu rakibay oo leerarka u shaqeeya wax walba u shaqeeya waa iyaga kuwa beeraha u falay waa iyaga kuwa maxay tahay u sameeyey hubkay cadowga isaga celin lahayen waa iyaga baan baabi'inaa kullii baan baabi'inaa war jareer weyn meel kastoo ay degan tahay hadday jowhar degan tahay iyo hadday degan tahay shabeellada iyo hadday degan tahay shabeellada hoose kulli waa la gumaadaa waxa isweydiiyana maale laakiin reehebelow haddii reebelo cid laga taabto oo hebel hebel laga taabtay liiskay ugu jirtaa laakiin ayaga qofna liiska uguma jiro nobody liiska ay ugu jiraan ilaahay subxaana wa tacaala liiskiisa ku jiraan daas waay aanu malaynay soomaaliya dhulgariir inuu ku dhici doono iyo tsunami haddaadna isdaba qabanin tsunami iyo dhulgariir aad ku dhacaayo haddaadna isdaba qaban oo xaqa u istaaginin tsunami iyo dhulgariir aad ku dhacaayo ummad yahay qoom yahow rogmaday waa rogma rabtaana isdaba qabta qoom yahow ilaahay ka baqa oo ilaahay u istaaga xaggiisa oo diinta intaan olli dusha ka barateen kitaabkii aad nooca kale u intrabargaraysen joojiya diinta islaamka allah subxaana watacaala kitaabkiisu ma bedelmo idinka ayaa wax bedasheen idinka ayaa wax baabi'iseen idinka ayaa saar rabta ka dhigteen idinka ayaa qof walba isaga dhigay inaad boqorro tihiin oo kuwa kalena ay baaba'iin walaalayaal soomaali aan isdaba qabanno aan isdaba qabanno war ilaah oo aan isdaba qabanno oo walaalayaal dadka ilaayo magaalooyinkaas aan sheega lagu gamaamaayo oo maxay tahay janaale iyo jamaame iyo maxay tahay meesha la yiraahdo ii sheeg inta u dhaxaysa jamaame inta u dhaxaysa jubbada maxaa laha jubbada shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe inta u dhaxaysa dadka lagu baabiyo lagu gumaadaayo oo xataa waddanka ka carari karinin oo hadday cararaan xataa ciyaalkooda bixiya la dhaho xataa dhexda intii laga qabto la dhahayo waa albahalkii iyo shaydaan qof la dhahayo ha la joojiyo walaalayaal ha loo istaago reer kismaayo waxay ahaan jirteen reer magaal inkastoo adduunkii dhaba ma aqaanba wax la wareegayba adduunkii soomaaliyaba dadka ka harayba waa dad khayraysan war isdaba qabta oo dadka masaakiintoo kismaayo lagu gumaadaa iyo dadka masaakiintoo lagu gumaadaa magaalooyinka waaweyn ha la joojiyo war jareer weyn taariikhdeeda adduunko dhan baan u gudbinaynaa wallaahi taariikhdeeda adduunko dhan baan u gudbinaynaa iyo waxaa lagu sameeyey haddii maanta ay jirto dad la gumaystay oo adduunka this time gumaysi ka jiro soomaali baa wax gumaysatay oo eber dadkii ka dhigtay eber ka dhigtay dad masaakiin ah idinkuna waxaad ogaataan aakhriya adduunba inaadna liibaanayn inaadnaaynin in ilaahay subxaana watacaala uu life hadda adduunyada hore qorkaga goyn jira hadda adduunkaa lagaaga jaraaya adduunka ayaad intaad wiil yaroo masaakiina dishay xoolo dad masaakiina beerahood ka dhacdeen oo hadana beerahood taariikhdii waxaan hayaa qoraalkii wiilasha yararka ahaayo aabahood iyo
ayagoo ayagoo beertoodi falanayo oo la dhahay beertan si anaga iska mar dana ku soo noqon qotir oktoobana oo maanta tala iska soo qaata xabad dagdag yaa weydiinaya yaa weydiinaya nobody weydiinayo nobody kala jecel because somali ma aha because ma aha human because bilaadan ba matiino waa waxa tiin waa wax anaga waxa waa inta wax loo dilay waxa loo dilay loo baabina waa inta seerta annaga inaan ku hagaagno walaalayaal sida aan rabtiin inaan ku hagaagno idinku ii soo sheega because anigu uma jeedo way aad ku hagaagaysaan inta xaq darra saasa jirto inta islaam saa loo gumaadaayo inta dad masaakiina oo mayeeraan ah ilaa qofka markaad ka awoog badan tahay ilaahay waabad ogeeday nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii ka mid a asxaabtii markay usoo hoydaan cadaawahoodii ay lahaysto u noqdaan far lama saari jirin juuq looma dhihi jirin wallaahi kuwaasaa ka sharaf badnaa kuwaas cadaa oo u imaanaya asxaabta ayaa jireer weyn ka sa because jireer weyn meelna kuma badbaado meeshay galaan waa lagu gumaadaa looma maleeyo inay bili aadan yihiin xabaddu inay karto looma maleeyo darmiir inay leeyihiin looma maleeyo inay waxooda ayagu leeyihiin looma maleeyo soomaaliya ee adduunyada neeshi naga xun anaa runta idin sheegaya ma jiro adduunyada neeshi naga xun hadday xumaan jirto adduunyada neeshi naga xun oo naga gumaysi badan oo naga maxayta xun wallaahi ma jiro inuusan jirnin carabtaa xun oo dadka way gumaysataa baan anaa we are more than that because carabtu adoo afrikaanha u tagta wayba ku gumaysan laakiin kuwaan annaga walaalahee nala dhashay maxaa u gumaysanaa maxaa u baabiinaa tell me kuwa annaga nala dhashay walaalaheena nala koray nala joogay beeraha dhan kuu sameeyey maaskii cambaha iyo babaayga hoosta kaasoo geliyey oo maan walba beertii adiga wax mataroo marjihii oo wax ma qabsanay sida beerta kuu soo faraayo maxaa uga gowrice u dilee maxaad beerahooda xoogga uga qaadane maxaad dadkooda uga dhigta xabadiinu inay karin oo dhag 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 animaasaa leedahay jagaga gurigiisa intii loogu tago gurigooda ayagu ay lahaayeen awowayaashood ku dhadhashaan intay lahaayeen aa ladhaha banaanka uga soo bax banaanka uga soo bax alree hebel maa tahay hay waa kaaga baxdilinbo magoo caruurte hayga dilin hayga dilin caruurte guriga awowgii isku dhashay waa ya marka waxaan rabnaa inaan anagu waxaan leenahay soomaaliya dad fiican baa nahayo adduunkow dad fiican baa nahayo no adduunkuna wayna arkeen inaa dhaam nahay wayna arkeen dad jure inaan ahayn wayna arkeen cawaan qaawan inaan nahay haddana taa waxaa noo sii dheer dadka masaakiinta oo islaamka ahoo walaalaheenu aan gumaysano aan baabi'ino oo tirtirnay oo harkacad ninka yeelay maanta halkaas ku jira yuu yahay harkacad gabadha walaashisay la fuulo ama tuu dhalay la fuulo ama tuu dhalay la gubo ama tuu dhalay ama wiilkasiya ka ahaayo toban sano aan gaarin oo lix sano jiro hortiisa la dhaho anima ay dhahaysaa beertan ma qaadanay jaf baangad cunugiisii maanta mata beertii ala aadaa mise cunug yaraayo shalita oo cunto yar wax usoo qaaday marka mise beerti waxaa dhex yaala cunugii oo mindisas loogu kala dhex jiray walaalayaal anigu i don't know soomaali siday hadda ka damba toban sano laaban hadda waxaa noqon doono haddaa ma inta ka horeysa dhulgariir iyo soonaami nagu dhicinin i don't know waxaa noqon doono because xaq darradeenaa badan xaq darrada aan ku jirnaa aad u badan xaq darrada aan ku jirnana ilaa aan ka baxno ka toobad keenno waddanna ma helayno dalna ma helayno dadna ma helayno wallahi inaana been idin sheegayn dad xaqa aan waddankan aan ku noolahay naag afrikaan aan hay afrikaanka inu soomaali walaalahay baa iscuno isqalqashay anoo qof yara meelahaana imaaday xaqa aan ku leeyahay darteed ayaan ka mid ahay dadka bili aadanka ku nool waddanka oo weliba qiimo iyo sharaf aan ku leeyahay walaalkey oo ila dhashay oo soomaali afkeey ugula hadlaay oo maxay tii weliba hawl kasta noo qabanahay oo dadkeenni ah kenya ethoobia meeshaana dadkeena lagu gumaaday xabsida ethoobiya ku jiraan dadkeeni south africa lagu gumaaday dadkeena kenya lagu gumaaday adiga oo yarka dadkaad gumaadaysa uma jeedimi ah dadka adiga eber aa ka dhigtay oo aad fuuturkoodi dhan baabiisay oo markay ku arkaan isku kaashaaya iyagoo taagan rag iyo dumar ma u jeedinmi ah ya qabiil hebel waxaal hadduu soo mara xaafada eriyada xaafada eriyadaas iyo meesha beeraha ku yaalaan hadduu soo mara qabiil hebel ayagoo taagan isku wada kaashaaya cadaabta ilaahay miya cadaabta ilaahay saas looga baqaayaa cadaabta ilaahay bay ahayd saa in looga baqo laakiin qof islaam inaad ilaa xadkaa gumaysato oo adduunka aad ku cadaabto oo adduunka aad ku cadaabto oo haddana walaalkaa yahay oo kula af yahay oo kula dhaqan yahay oo wax walba kuleeyahay is very sad walaalayaal wax kaloo aan sheega ma garanayo very sad wallaahi oo billaahi odayaasha waayeelka waxaa lai sideetan jirka sarajooga bay ka dhacaan markay arkaan qabiilada qaarko because they now waxay ku samaynayaan imagine waxyaabahaas aniga waxay xasuusaa taariikhdii waddankan african american lagu keenay
waxyaabaha soomaaliya ay markaan anagu hadda aqlisaday ayna soomaali wax ka gumaysi badan ba inuuna jirin adduunyada, wallaahi inaana ka gumaysi badan inuuna jirinin. Haddaa maanta 2017 walaalaheen saa ku samaynayno, haddaa xoogahood iyo beerhood inti loogu tago la dhahay ka dhaqaaq, haddii kaleeto wallaahi meydkaaga ka gurane. Oo qofkii uu halhaleel caruurtiisa ku qaadanayo waa xoolihii 100 sano ka hor awowgii suga dhintay, waa reero dhan oo la yaqaano, oo reebel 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 loo yaqaano, oo beeraha kaabka awowo loo yaqaano. Beerta waa kuu gubane, masaacad cunaysa banaana intaad moodo moosa, intaad moodo maxayta moos, markaad liqdana bahal uu kugu noqonaa. Because ilaahay xaq darada asaga wuu kaa goyn, oo adi kuma badbaadaysid. Laakiin hadda innaga nationka soomaaliyeed see baan wanaag ugu sheegnaa, see baan u badbaadinaa, see baan ugaanaa qabyaalada, sidee baan midnimo u raadinaa haddiiba dadkeennisaa loogu maadaayo? Talmi walaalayaal, talmi walaalayaal, bal aan dadaalno. Waxaan idinku codsanayaa intiina hadda idaawanaysa walaalayaal, damiir haddaa leedihiin, haddii aad ka gubateen caawa aniga waxa aad ka ii gubaayo, sheerka ilaabin. At the same time facebookaaga saar, you are up with for maxay jireer weyn, facebookaaga saar inaad kasoo horjeedo gumaadka walaalaha soomaaliyeed, facebookaaga saar inaada jeclaateen waxaa xoolahaaga asaaka intaad u qaaqday habeenkii soo hoyatay in xoog lagu qaato, awooga gurigiisa in xoog lagu qaato, beertii ayeydaa kaaga tamtay oo boqolaad kaaga dhimatay in xoog lagu qaato, oo haddana lagu dhaho cunuga adiga cunugaaga ma indilaa mise waa baxee, ma baxee mise waa ku dilaa ya. Haddaada taa yeesheen ka hadal, speak up, wax wanaaga ka hadal, sheeg walaalayaal. Intaan sheegay ka badanaa sheegi kartaan. U istaaga ummadda soomaaliyeed oo meel walba ku dayacan walaalayaal, u istaaga ummadda soomaaliyeed oo aan gumaysanay, oo aan gumaadnay, oo aan baabi'inay, oo ilaahay subxaanahu watacaala kulley xaq ma mooga, waa ilaahay baa horta xaqa, xaqa ilaahay baa u hiilin doonaa. Believe me-na, waxaan u malaynayaa soomaaliya dadka ha dhowto badbaadin doonaa in ay yihiin jareer weyn iyo gobta gabooye, because waa inta gabooyaha waxay ku fiican yihiin hadda weli lama qalqala ayaga, laakiin dadka jareer weyn habeen kasta ayaa shabeellada lagu dilaa, habeenka ugu yartaa 10 people baa laga dilaa, habeenka ugu yartaa waxba la dilinin. Qof sheegayo iyo qof raba inuu ka hadlo war, waxaan idhi xoolaha xataa ariga iyo hadduu baktiya xataa way ka xanaaqaan. Ey baktiye lee ka dhaadi, ey baktiye yaa kala jecel, ey bakti eeyaa meesha isku baktiye lee laiska dhahaya. Ilaa soomaali xoolahayba, hey soomaali xoolahayba ka xanaaqaan, laakiin wax kale maba ka xanaaqaan. Taasay yihiin wallaahi, proof baan hayaa. Oo dhibaatada dadkaa lagu haayo ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Anuu intaan hadli karo waa hadlaya, laakiin waxaa ilaahay baa ka dulqaadi karaa. Iyo soomaaliya xaqa intay fahmaan, daayaan gumaadka dadka islaamiyeed ay gumaadayaan. Ummadda soomaaliyeeday wax iskula hara oo dib isugu noqda, oo gumaad hadduu wax taraayo 30 sano ayaa dadkiini iyo dalkiini iyo ciidiini iyo calankiini gumaadeen. Dadkaa masaakiintaa 30 sano soo gumaadeysiin, breeg siiya. Intaasaa inta kaga tegayaa, breeg siiya. Alla subxaanahu watacaalana ka baqa. Qof alla ka baqaayo waxyaabaha qaarkeed ma sameeye, ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa. Ilaahay subxaanahu watacaala u noqda. Dadkaas aad bay u tiiraanyaysan yihiin, oo u ciidiishoosan yihiin, oo u dhinteen, oo u gubteen, oo u gamaareen, waanana dad nala mid ah. Waa hooyaday aabahay walaalahay oo kale, waa ehelkeeni iyo qaraabadeeni, waa dad islaam oo shahadeen. Wuxuu yiri waa inay derbi isu noqdaan. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay islaam oo dhan derb iska badaa, islaam oo dhan waa walaalaha kula dhashay adiga ya. Markaa soomaaliyay waxaan idin oran lahaa dib isugu noqda walaalayaal, din isugu noqda. Dadka aad gumaadaysaanna killer oo dhan meeshu joogo ma harsada, mana hoydo. Hadduu halkaas ku jira xataa maanta dhacay tinu soo quraaya, killer ma harsada hoydo. Ku cadaabay aqdana iyadiyo kaydahay sugaysaa. Marka meel kasta oo ay killer joogaan, dadkana waa dhamaynayaan ayagana aakhirad iyo waxa aakhri adduun, adduunkan kuma raaxaysanayaan aakhirana, meesha ayada ahayd baa sugaysa walaalayaal. Waxaan kaga tegayaa walaashin midnimo waaye, ciil iyo muruga ay haysa. Because haddaan awoodi karo walaalahaaseti kulligood diyaarada intaan kusoo guraan adduunyada keeni lahaa, wallahi inaan beenidin sheegayna. Haddaan awoodi karo inta dilaysoona intaan u tagaan dhihi lahaa, qoryaha ka dhigi lahaa, dhihi lahaa don't do that because that's not good. Walaalayaal, u istaaga meel kastoo aad joogtaan, u istaaga walaalaha soomaaliyeed oo up to now 2017 shabeellooyinka lagu gumaystay, reeraha oo dhan bilaashka ugu shaqeeya, beerahoodi laga qaatay, beerahooda dhexdooda intii loo tago xabad lagu dhufto laga qaato, guryahooda intii loogu soo lagu dhahaayo beertaada ammaan ma siinaysaa mise waa ku khaarijiya adi ilmahaaga ya.
waxaan kaga tagayaa walaalayaal. Asalaamu calaykum. walaalayaal waxaan kaga tagayaa dhamaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa isaga awoodda leh ummadda Soomaaliyeed qalbigooda inuu isu maslaxeeyo. ilaahay waxaan ka baryayaa inta xaqdarada raadinsa sharkooda inuu ummadda ka qabto. ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheena oo dhiban dhibta ilaahay inuu ka qaado. ilaahay waxaan ka baryayaa silca isxariirta ay ku jiraan inuu nabad iyo wanaag ugu bedelo. walaalayaal dhamaantiin waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. videogaasna sheer garaya biidnillaah. asalaamu calaykum.